watani, watankisimo, yasheni kwenye, fahalo umalehe, waka watani, watankisimo, yasheni kwenye, fahalo umalehe. Watanki ya kunshada, mitki wadilaha, wala alaylaha, wala gafa. Waka watani, watankisimo, yasheni kwenye, fahalo umalehe. Waka watani, watankisimo, yasheni kwenye, fahalo umalehe. Wa'nan hortay iyo, wabikul burqalay, waddana aho, wanaga hantilay. Waka watani, watankisimo, yasheni kwenye, fahalo umalehe. Alhamdulillah, deku oo bilo November shamqata iyo bilowa kanagani waraana hura bilaa imishaada oo aadamaha doorashada koonfur galbeed iyo xaaladda guud ee dalka qaabilsan iyo Nairobi ka maqnaayay in ilaahay nagaa inagi ayaan nagaay in aan arrimihii doorasho iyo aadamaha guud ee dalka iyo dadka iyo deegaanka sidii hoglinka mari lahaay doorashada waqtigii laqoba ilaahay ka ballan ninkoodi lahaay ayaan nagani ilaahay meel ku jeene in nabad iyo deganaansho ninka dhammaato sida ummadku falaasan na ilaahay ninka dhammaayo sidaasoo ah in hoggaan saalix ah na ilaahay qoqsiyo aakhara intii la dhimada og dadshay intii la faasiyo og ummaddan in maalinta qiyaamo oo is-masuuliyadda qaado in walaymarsalow og aqoontii walaalku mari lahay barqabad lahayna og aaminna ah xafiidna ah damkal ugu lahayn in ilaahay hambiyo in ilaahay kuga jeeno dee maqaadirta ilaahay isuga ina dadaalaynana fari dadaalkii wadna ilaahayna kuga jeene dhibaatada dadkaana haysata gudaha iyo dibadda ka haysata ilaahay inti ku qaado hoggaan saalix la siiyo weli ilaahay midaare soomaaliya ah gobolada koonfur galbeed ee dumada aan baahan in hoggaan saalix la siiyo labo dalsho dhibeen ku leyme ah iyo leh hatana iyo leh bareen iyo lahaa doonaa ila buugu qiyaamay ku yiri iyo lahaadee hoob iyo leyin taladiyo in dantiyo iyo lahaadana mumasiliin dalka dadka ku nahaw in ilaahay u sahlo ilaahay kuga jeeda eelowna ku bata sida kaleeta intii arrimaha isku dhammaadeen maynka baaqii nabadgelyay la ilaaliyo nabadgelyada la ilaaliyo walaa taa la haysano in li mbentrayn lamagalgaad narkobad kasta oo dalkin u dadkan dalab reer koonfur galbeed ilaahay hasu maalifoon oona la shaqeyno diyaaragana oona la doodo hal qobado diyaaragana laakiin ilaahay meel ku baryaanaha in dadkaana hoggaan fayl alla siiyo dhallinyaradaana dibadda ka nool dabu ilaadii ka nool in dibadda jiroona iyoon haanay ciilka iyo dhibaatada ay ahaayeen ilaahay ku biib ilaahay buu jeelo walaal aan hadawada dibada siin doono insha allahu ilaahay ugaan saale ala nasiib assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Okay, ma. Okay, ini ngadegan.
رمضان.